عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنت يعانى ونكسن دا وضيع الإدي لهن تيم بمال البوتجوكتان كسرد دا برامج كيا أو كرمالين تي سي أو مرو ربع عينو مال ولا وخميس يعني نسوع تسينو برامج كيا أو تي سي دا وضيع الأستاذ هرب أنا قبرتين وبرامج يعني كسر مرتي قادنا شخصيات كلا دون أو هيا شقوين كلا جديسن هذا بعد كني برامج كيا أو كرمالين تي سي وعمرتين هو

waxaanan booqnay marwosacaada muuse shirdon oo ka mid a haweenka reer jabuuti ee aadka u firfircoon ee howlkarkana ah marwosacaada muuse shirdon ayaa ah gabadh muwaadinad reer jabuuti ah waxaanay ka hawlgashaa wakaalada qaran ee wadooyinka jabuuti ee aad r waxayna tahay gabadha quraata ee iyadu wada kuna shaqaysa gawaarhida xamuulka ee lagaga shaqeeya goobaha hawluh ay ka socdaan sida shaarsheerka iyadu wax lagu qaado sacaada waxaa hadi jeer ka go'an sidii ay dadaalkeyga u laba jibaari lahayd islamar ahaantana meel sare ay u gaari lahayd hadaba sidii aynu wax uga ogaan lahayn gabadha qurata iyadu kamidkaa ragga dirawaladaah ee ka hawlgala wakaalada adeer waacaad aroor horeba anu ku booqanay xafiiskeeda shaqoo ah wakaalada qaran ee wadooyinka ader laanta iyad farsamada ee ku taala degmada belbela

ba baa hasha kushaqaynay haqa waaa hawsh raggawe waayno a markhrumara haweenkugaae madaeyn aasii iyo maradaao horemaaasmkin wa alb ragqaban karqabankaraasacaada muuse shirdoon ayaa waxay ka mid tahay haweenka reer jabuuti ee iyaguo ka miridhaliyay sahankooga ah in maalin uun ay meel sare gaadhaan sacaada waxay hawshani bilowday labadii kun lix iyo tobankii waxaynay ka faaiidaysatay mid ka mida fursadihii ay dhaqaajisay wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha waxaynay dooratay in ay barato wadida iyo ku shaqaynta gawaarida xamuulka ee shaqada ay hida raacayso aabbaheed oo isagona shaqadani ka shaqayn jiray haddaba xilligii ay gudaha usoo gashay xafiiskeeda waxay hortabo ku horreysay kombuutarkeeda oo ay ka eegtay wixii email ah ee usoo dhacay si ay u hubiso wixii shaqo ah ee u taala maalinkaasi saacaada muuse shirdoon waxay ka mid tahay dadka iyagu had ye jeer ku howlan sidii ay aqoontooda ay u kordhin lahaayeen waxaynay subax waliba shaqo hoay dib u jalleecda buugaagta iyagu ka hadlaya gawaarida ay ku shaqeeyaan wakaalada adeer intaasi kadib saacaada muuse shirdoon ayaa waxay u soo kacday dhanka iyo xafiiska mas-uulkeeda si ay ogalo wada xaajooto howlaha shaqo eey qabanayso saacaada muuse shirdoon waa haweeney xidhiir shaqo oo aad u wanaagsan la leh mas-uuliyiinteeda oo iyaguna ah mas-uuliyiin u dhagan ogul shaqaalaha hadiyo jeerna garabsiiya sacaada muuse shirdoon ayaa waxay mas-uuliyiinteedu u dhibeen howlo shaqo oo laga qabanayo bikaduus iyo goob kale oo iyaduna hawla ka socdaan oo ah bika addeyaaaan ayaa kasoo ama baxday xafiiskeeda si iyadoo haddauu sii jeeda bekadus balse intaaynu ka bixina xafiiska ayaa waxaynu la kulannay mid ka mida dirowallada oo isagu sheegay sida ay ugu diirsadeen dhaqdhaqaaqa shaqo ee sacaada muuse shirdoon magacay waall axmed maxaba wcalis sacaado waa gabanna la shaqayso oo walaashaya sida <gi> runta ana hakii ragga way buuxisaa waayo anaku haaanaan wadno ajhansada waa weyn

wallaahi markii u horeysay waxay naga qaadatay lix bilood haddana dib baa loogu ceshay toddoba bilood baa looga dhigay intabaykaga soo baxday hawsheedii markaa walaahi annaku shafafkuna waxay naga yidhaaheen gabadha nila shaqaynayso u hawl yareeya bay naga yidhaaheen wixii aan kaga rolnahayna waanu sheegnaadib anugu waxaan qaraar qaadanay anuudii rag baan nahay in badan baan soo shaqaynay inayna badisho weeyan dadka hablaha waxaan ka odhanayaa ha bartaan baabuurta waaweyn ajansiyada kabyoonnada saarjeerada dudasaarka filisharta intaa ha bartaan baa hablaha maanta ka odhanayaa daqiiqada kadib waxaynu soo gaarnay bekaduus halkaasoo sacaad muuse shirdon ay ka furin doonta howla shaqo waxaana ay hadda ku shaqaynaysaa baabuurka shaarsheerka ee isagoo loogu talagalay in ciidda lagu guro وحن مدي على كبير كدوس قيب تعدي على ديرته أي هوش يقلب كنوي علينا يكون كسرته عيد جرد اللي جرد قيء على كبير من شو نايم كان بلعب الناش قدي حتى وحي سعادة سيرسمية وبلاد إساء شقو او يالي استداد ساورادنا كوار كيسان وحي فوشي بلس وحي حوغان نوغا وران تاي قاب كا غارياني او او شقيو كابيل كواكن شوكان تيوينالخان بالاقا استارا لابضا برودي مدويد midina way dartaa wayna shubtaa waa kan muftaaxi halkaa waa laga shidaa saabaad ugu rogaysaa godeegaad koru qaadaysaa godega waa kan hambaregiibaa dhaadhicinaysaa geerkaad badilaysaa sacaada ayaa waxay hadda bilowday fulinta hawlihii shaqo ee u yaadhay sacaada ayaa ah haweeni run ahaantii muujisay howlkarnimo shaqo oo maanta taaba gasha islamar ahaantana isbedel ku keentay nidaamka shaqo e wakaaladda sidoo kale howlgalka shaqo ee sacaada ayaa waxa uu sicad uga marag furaya siyaasada ballaahanee huufanee madaxweynaha jamhuuriyade ku aadan taabagelinta iyo horumarinta haweenka iyagooo hadaba tixraacaya siyaasadaasi ayaa waxay wakaalada adeer fursad siisay sacaada oo iyadu weligeedba hamiga ku haysay in maalin un ay waddo islamar ahaantana ku shaqayso gawaaridani xamuulka ahayaaaayd waqtigii hawlahani ay bilowday sacaada waxayna soo qaadatay tobabaro kala gedisan run ahaantii sahal may ahayn in sacaada ay hawshani kasoo baxdo balse waxa ay muujisay oo ay hirgelisay dadaal ballaarhan oo xoogan i waliba hawlkarnimo shaqo oo ka yeeshay in maanta lagu aamino in gawaaridaasii waaweyne xamuulka ee culus ay ku shaqaysoo iskeed u wado waanataka yeeshay in maanta sacaada ay soo gaadho kaalin maanta la odran karo waa mid lagu farxo وحنا مدن إن لحوص إن سعد عيت هاي جبر دقور عتاي كهول قش واحد إن جوار تاسينا وحيس عداها وق سا خرو مركا ما عن تاي كطلاب سدين هواين كشي مريض جبوتي أو يقول لنا أول بكم موضة تاسينا واحد سوري اللي يي وده ده الكي بلار نايم ده حوينا كشي مريض مدن اسمع العمر كله يمر وده كوباد ده الكهنة قدومية أورك قرنها هواين كشي بوتي مر وخذر محمود حيد أو كرجلي البلارنا جليي سدي هواينكو أي كالي سرو قاري إسلام مره أنتَ نشقاً لبا أيُّ قَبْلَ لَهَيْنِ intaas kadib sacaada waa hadana ay usoo kacday goob kale oo iyadu ku taaaka laga sugain ka qabato hawlo kale e gaaigii ada ku saqkusii wadmsuqmid kale wmua ag aiiinsacaad ay wada baratay baabuurta wakaalada adeere shaqada waaana taasi a ka marag furasa sida wanaagsan eeusoo qaadatay tobabaradi kaagadisana eeloo fidiao وعلى سعادة السعادة أي بلوضي هولي شقوي فول نيسي أي أيوة واحد وقت يقار اللقوق oo quraata ragga balse kadib dadaal ballaaran oo la hirgeliyey waxaa maanta suuragashay in haweenku ay ka shaqeeyaan hawshani iyo kuwo kaloo badnoo lamida sacaada ayaa waxay miirka ka qaaday sida ay ugu hanweyn tahay in ay kaalin sare oo wanaagsan ay gaardho isla mar ahaantana mustaqbalka ay noqoto horseedka haween ka raba in waaxdani ay ka wtahay daawadayaal waaamala warbixintaasaad ayaad uga bogateen hadda waxaynu markaleu jwacacaga bal inooga waran saacada maalinkii aynu kala wadaagnin ol maalimeedkaagaah anu shaqada kugu soo booqanay adigoo shaqeynaya bal adiga maalinkaasi muxuu xasuus kugu raaba maalinkaa maalin weyn bay ahayd maalin qiimalay ahayd maalin ma soo koobi karayo shaqada hawshii aaaan qabanaya ada iga duubeyseen aada baanadu mahadsantihiin waana ku faraxsanahay hawsha ule dad badanbaa isweydiinay marka ay daawadaan ambaa ay daawadeen muuqaalkii had s dawen isweydina waa tum saada caaw dadweyna ku daawb tm adm bsmi lah raحmaan raiim sacaad muse shurdon baa layidhaahdaa magacaygu waxaan galaa xaafad weynta belbel caadi waxaan ku dhashay jabuuti waxaan iskoolka kasoo bilaabay belbel anxtr

waxaad tidhi sidii aan kugu wareysanay warbixinta hawshanaan hayo labadii kun iyo lix iyo tobankii baan bilaabay bal hawshan aada haysid inooga waran xalkii aad ka soo bilowday iyo waxi ada soo martay hawshan waxaan soo bilaabay labadii kun iyo lix iyo tobankii infarmation educationii ay bixinayeen armeegu ayaan ka faaidaystay madaxweynaheena dalku uu ugu baaqay dhallinyarta showmeerka

marka maxamuud musan kalsoonib da iga qabay a bal ka waran markii aad hawshaasi aad bilaabeysay tababaradaasi mylahayd maanta alka oogt a soogaari doonta bil waaa tii fursad baan ka fadesta wasaarada waxbarashadu ay baaday dhalintarjab adaba uradi marki lagu siiyey tbabaradad bilday waaadtii boqoliyo konton raga ku jiray wa kliga haween hucurl ba dhaltay markaad argtay adigoo huuaaw haha la dhiibay ma yareysa aba dadaalkayga waan sii oojina sidaa raggaa aala tartamo on hawsha ay hayaan aan gaao marka farxad weynbaaamaraa nasiibwaa lidii bilood a dhamay ormaa aada baan d hasaa kasoo baamar hadaba aadtimi wakaalada adeerta alke halaa bil

sidaa nformatigood baratay s laakiin adiga maxay tahay shucuurta kugu dhalisay in maanta aada baabuurta caynka kushaqaysid aku dhaliyhucuurtan ah inaad rag dhexdood ku shaqaysidoo baabuurtan amulke lagu haqeynayajeen waaad kaas m ahay dareka k diemara hore inaan laakiinse markaan de fursadaa helay waan ku dhex beeraylakiin dareenkan kugu dhaliy muxuu yahay inaa shaqooinkala waad qabsan karayslain maaad kaga doorbidasqyikaamde haweenku horumarkooga ina n halka taagan yihiin anag qayb liban ka gaado n halkaa hasaba y maqnayd in hawshii buuxiyo iyk hakad ka eegay in hawsha abto arag w aban kargarab taawabkar abankarman waaledah haweenku shaqa walb raggu hayaan wy qaban karayaanwnqaban karna saqo walba waan qaban karaynaa hataa hawsha meerka waa tade haweeneyba ay meerkii taagan tahay marka horey baan horomar baan deaaameesarahmadaweynaha yaga marwada koobaad baana halkaanna gaadhsiiyey waan ugu mahadnaqayna daban kulei ma yaro dadaalka madaxweynaha jamhuuriyaddu uu u galay haweenka iyo waliba marwada koobaad dadaal balaaran bay u galeen sidii haweenka jamhuuriyadda jabuuti ay meel sare u gaadhsiin lahaayeen uh, madaxweynuhuna saan wada ognahayde waxa uu hirgeliyey siyaasad ah taabagelinta iyo horumarinta haweenka jamhuuriyadda jabuuti maantana sidii hore boqol kiiba boqol ay ka sareeyaan haweenku uh, waqtiyo qaar shaqooyin aanay qabanaybay maanta haweenku qabtaan runtiina uh, waxaa isgarab taagay madaxweynaha jamhuiyadd dan iyo xiligii qabtay hogaanka dalka oo de u asaasay wasaarad u gaara haweenka iyo qoyska si inkastoo qoyska intii dab lagu soo beriyey hadna bilowgii wasaarada haweenka ayaa la oran jiray wasaaradda haweenka madaxweynaha jamhuuriyad ayaa asaasay wuuna talagalay in baahi walba oo haweenku ay qabaan lagu baahatr halka haweenka codsigo lagaga jawaabo waxaana marnaba madasha ka maqnayn waa marwada koobaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran haweenka jabuuti marwo khadir maxamuud xayd oo iyadoona runtii dadaal balaaran ugashay sidii haweenku maanta ay kaalin sare u gaari lahaayeen kaalin lagahuraanana iyo waliba boosas muhiim qaban lahaayeen dadaalada madaxweynha jamhuuriya i waliba marwada koobaad waxaa kamid in maanta golaha barlamankuhaweenku boqolkiiba ha aaa joogaan markaa runtii w waxyaabo muhimah wayaabruti lagu farxo lana soo dhawey s laak su-aalbaan qaba wdiwaaa tii maalink anu kaduwenay barnaamijka amba warbiinta kugu soo booqna afiiskaaga waaa tii aabahay

وان, وان كوري جري وان, وان كوري جري مركو ده كل عيلة ودي جرا كحين جرا أنا قدر ميري قال إن ما يدي كده أنت عندك ان ها كوير ده صح وبعدين وان دي بيسو عيلة جرا يقول على شقدي سد مركز كا قبسين جرا قال كا وابن هذا يستوي أنا جريم بودي وبعدين وابن هذا وبعدين

de horumarkaa halkaana gaadhsiiyey oo didiilada iyo y tartankaaba waxaa keenayd haweenku halkay taaganyihiin kolkaa arkay yd hawshaabaa maqan hawshaaai buuxi abahabay ka dhexashe adga maa yaraantaad kusoo kore kusoo barbaaray markaa sidaa darteed ba hawshaa anig gelisay an d qaabta wa taay n xiligii tobabarkaad ku jirtay xilligii shaqadaad bilowday maxay hayeen caqabadihii ka horimid maantas waa si xusuusta xiligi tobabarkaad ku jirta tusaalaaa ada soo qaadano maxay haayae caqabadihii kaa horimid walahi caqabadaasi amba martabadaasi amba talaabadaas waa igu adkayslainakauddu horta hawl hawii ragaweyn hawsh way adagtahay markaa a adkaatee hadana sidaan uga bixi lahaabaan falmaheyga qabanayeyde alka hawsa maanta markaan baashaasi aygu adkaato kama hadhayna tu kalema doonanayna taa inamaa aan xoog un ahmiyadda siiyo ntaa

waxaa ugu adkaa biilta iyo kombakteerkuna dee dhulka way garaacdaa watadhulka garaacda marka lakakabisaada taana de yadna nignig badnayd adu taawaan iska ilaalin jiray badyaade oo nignigteeda ninig baan ku kaxayn jiray laakiin biiltu ayaa ugu darnayd ugu adkayd imiaisal rjaonoo een aa qaybhaddaba xilligii aad timid wakaalada sidee lagu soo dhaweeyey xiligii wakaalada aad timia sidee lagu soo dhaweeyey sidaey kua arkeen diawaladii kale ygu ka shaqeynaya wakaalada baarta wada markay arkeen d ila wakti aar ragu bay ku shaeyn jiren marki lagyi gabar baa d kusoo birtay oo sidiina baarta ku shaqeynaysa

مستقبل كم حقوق وشيء سنو سلاد هاي قبل ما أنت دواد برة بورتي سلودي محاكوه حقوق سلاد هاي وأنا بدي ده, ده. مال سرنا تيك سنة يا هل كان عن جوجو وعن داف هاي أكيد ما كا حاكي ديك سنة سيد دي واحد كيف الله شو ما نو كده مال ده عضو مال سراني إني هواين كده جاران أنا أسيب تيك سنة عن دوانة يا أو بحكي ده إيجاد من عن سيبير إن هواك كله عاوق وداوني لفت كورم حاد كورن

markaa meel sare waa inay haweenku meel sare tigsadaan inay hoos isku dhigaana dib u noqdaan maaha waa inay horew socdaan horow markaa maanta madaxweynaheenu noogu baaqu na gaadhsiiyey inaan dib uga soo laabano maa inaa horew soconno weyaan kullei dabcan way wanaagshan tahay inaad irigrsi gabdhaha kale waayo dabcaan muktiya qaar may jirin gabdhaygu cagaf wada oo de ragunba lagu ogaa cagaftawada balse intan dambe kadib xilligii runtii fursadaha loo balaahay haweenka وحجرين هوانكو أي كلمة بدن بحين سر شكتي ما أنت ماير كم قال ما دحضوا قبل قرينا قبل بايلوت ديار ده هو دي دونا قاركو هي دون تسوق دو حياة جبوتي يجا إلا ما أنت قبل هي عقفت marka runtii wallaahi waa wax aada loogu farxo lana soo dhaweyo hambalyo ayaynu kulenahay saada insa lla dadaalkaa gana halkaa kasii oo sii kordhi waxaananumalaya caaw in gabdho badan ay iyagu kugu dayan doonaan waayo qofkuhata ku dayeesho mudan shaqadanad haysina di wali hore loma qaban mana arag wali shai ahaan gabadh cafirad wada amba aawad ciisugores weli man arag si lakin waa wax aada loomahadiyo lana soo dhaweeyo hambaliy an kulenahay

waxaan kusoo gunaanudi lahaa waxaan salaami lahaa ciidankii armeegii qeybtii isisaaoga e onsanga sheefafkii labaalayaashii uulayaashii inamadii xataa shoofeeradii aysoo bara onhaagada ma iloobi karayo mahad gaaraan u diraya ayagana ma soo koobi karayo farxadda iyo wanaagmaantag halkaa gaadsiiyey ciidanka qalabka sida ee armeega waa hambaliyanaya waaa kal da hambalaa minstrki gaadidka maamed mus ilm iyo minsterka ya ma ooga waaa dan ambaliyhadaa ka del amed ms lm had mi whaya wasaarada degaanka iyo hada lo dhiibay iyo magaalainta ayu haya isagna ha markii hore yu a gada iyo alabeyntamakaa ata

إنه شيف دي بارك جاي جا خدير جمع على شيف تيلي جاي جا وان والله السلام يا صح إنه هو ذلك إيه هو دي بدبة وان هم بلي عن هاي هم بلي عن هاي عدي عدي رصيدي دنا وصور قاضي عشا عدي هو محمد وانه هم بلي يا بس تريد ادم ما صنت يسعى له دوضي لو حمر يا مانتا وادكبوتين barnaamijkan amba cadadkan barnaamijka owlkar maalintiisi waxaynugu tala galnay in dadweynaha reer jibouty aynu daaha uga qaadno inay jirto gabar reer jiboutyah oo ku shaqaysa caaf cagafta lana shaqaysa shaqaalaha wakaalada ad r waxaana taasi ay miirka ka qaadaysaa sida balaarhanee loo hirgeliyay siyaasada madaxweynuhu u horseeday aa uusoo hindisay ee ahayd in haweenku kaalmo saray iyo kaalmo wanaagsanba ay ka soo baxaan

taasina waa mid aada loogu farxo waxaanay tuseysaa in jamhuuriyadda jabuuti ay la jaan qaadayso dalalka caalamka aegu horumaray maxaa yeelay maanta haweenka jamhuuriyadda jabuuti kaalmo aan waktiya qaar anay ahayn aaba ay fadhiisan miyay maanta fadhiyaan runtiima haddana waxaa iskale ilahay ka soko aa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koobaad oo labadooduba dadaal balaaran u galay sidii haweenka ay ukaalin gelin lahaayeen sidii haweenka meel sare ay ugaadsiin lahayeen sidii haweenku ay ragga la jaanqaadi lahayeen iyo sidii haweenku ay maanta mas-uuliyad sare u qaban lahayeen ma fududawadee qofku inuu sharja wado am cagaftan wax lagu gurayo si kastoo badan markaas lakiin kalsooni loo muujiyey sacaada u horeeyo directerkeedu iyo weliba shaqaalaha kale la shaqeeya ayaa waxaa keentay in sacaada ay kalsooni buuxda nafteedu hesho oy maanta la shaqeyso ragg iyagu ka shaqayn jiray wakhtiyo qaar baawurtani ciidda ku guraya hadday noqoto ciidda lagu qaadayo iyo weliba dhammaan qalabka kale bawurta kale ay ku shaqeeyaan dhammaantoodba saaada uga aragteenba warbixintana si kalsooniga ayy barkaasi u wada anu qudhadeedu isma lahayn iliga gaariga furaysay waa laa wstdhaaaji laakin markii aa arkay iyadoo ku shaqaynaysa runtii wax aada loogu furo aan ku ambaliy ina la waajsacadi mustabalka meel intaasdhaasaa gaah maanta hadii ay kaeysa afirada inshaalla mustaqbalkana wayaab kale ay kaeyso oo haweena ay horseedunoqoto inshaalla aad baan ku hambalya sacada marka labaad waxaan umahad celiaa director shenaaalka amba agaasimaha guud ee wakaalada wadooyinka qaran ee adeer o isagu noo suura geshay in barnaamijkan aynu hirgelino islamar ahaanta s saacaad martiqaadka aynuufidinaa kasoo jawaabto sidoo kale waaan mahad celinaya dhammaan shaqaalaha qaybta farsamada degmada belbela gaar ahaana xafiiska sacaada ka shaqeyso oruntaiyagu si wanaagsan maalinkii aynu utaga noo soo dhaweeyey min mas-uuliyiintii ilaa iyo shaqaalihii hoose dhammaantoodba aadbaad uma sitimaaqalaya sida wanagsan noo soodhaweyseen inshaa allah waxaan n odhan jiranaa sacaada iyo weliba gabdhaha kale ee hamiga iyo sahan kaba ku haya in meel sale ay gaadhaan in insha allah ilahay heriyadooda uu urameeyo dawadeel barnaamijka haded waa galgabo barnaamijkan mid lamida antu numbar kale ku kulmi doono waxaan idin ku hafaynaa habeen macan wanaagsan ee jamaca almubaarak